marka la gaaro xilliyada ciid ul adxa waxa mashquul saa'id ah laga dareemaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha noocyadooda kala duwan sida ariga geela iyo lo'da waxaana dadka inta badan ay aad u iibsadaan xoolaha halkan waa suuqa dayaxay deegaanka gubadley waxaa ka jira mashquul aad u badan ayagoona ganacsatada iibisa xoolaha ay aad ugu diyaar garoobayaan maalmaha ciid ul adxa oo fooda iminka nagu soo heyso qaar ka mid ah ganacsatada iibisa xoolaha oo la hadlay warbaahinta qaranka soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen qiimaha ay ku kala iibiyaan xoolaha iyo siday ugu diyaar garoobayaan maalmaha ciidda waa fiican yihiin qiimahooduna heerka ugu sarreeya ayay joogaan xoolaha suuqa joogana aad ayay u wanaagsan yihiin boqolkiiba afartan ayay isdheer yihiin marka hore intaa neefka 80 joogay carafada waa qaaloobayaa wuxuu naqanayaa waa aragteen boqol iyo labaatan uu naqanayaa may kordha saa'iday sameynayaan wallaahi boqol iyo labaatan boqol iyo soddon boqol iyo konton laba boqol waa saasay usii sara kacaysay ukala waaweyn ukala birmisayn ay u kacayaan ganacsiga ariga heerarkiisu uu kala dugan yahay boqol iyo labaatan boqol iyo konton boqol iyo afartan ilaa boqol iyo toddobaatan boqol iyo siddeetan ayuu kala marayaa marka hadii alle ku qadara sidaasay xooluhu marayaan waan u diyaargaroobaynaa diyaargaroob baan ku jirnaa oo sanadadan iyo hadda maalmahan bilooyinkaa ugu dambeeyay geela qiimihiisa isbeddel weyn ku imaaday hadda aada u qiimihiisa u sarreeya maadaama haddana hadda oo carafadii oo yacni lagu jiro bishii ciid ul adxa qiimihiisa marka hore hadda neef geela qiimihii hore oo maanta jooga adi qiimo 400 ilaa 500 oo u dhexeeya camal hadda qiimahaas ku siyaado marka hore kun iyo saddex qiimihii soo mari jiray hadda 2000 kun iyo 800 kun iyo 400 neef ku gaar meelaha soomara beeca halba si waay orgaga ugu weyn waa 130 halka ku xiga waa 100 kan ku sii xiga waa 80 ciid ul adxa diyaargarowgeeda ku jirnaa qaar waxaa leelayaa 500 400 600 saas ayaa loo kala leelayaa marka miyay kala duwan yihiin way kala dugan yihiin dibigoo kale waa $700 waxaa maalmo qura ay nooga harsan yihiin maalmaha ciid ul adxa waxaana guud ahaan laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha mashquul aad u badan aamina xaaji xuseen maxamed raadiyaha telefishinka qaranka soomaaliya suuqa dayax ee deegaanka gubadley